Puntland ayaa waxa ay saddex isha u qabatay dadka degan xarumaha dawladda dhexe iyadoo arintaasina ay ka hadleen ganacsatada ku dhaqan magaalada Kalkacyo. Warbixintaasi waxa ay noo soo diray wariyaheena Shiine Cabdi Axmed oo ku sugan magaalada Kalkacyo. maalinimada qamiista ayaa waxay ku beegantahay muddadii saddexda casha ahayd ee loo qabtay inay iskaga baxaan dadka degan guryaha dawladda Soomaaliya ee Puntland. Awaamiirta ay soo saartay ayaa qaar ka mid ah dadkaasi ganacsatada ee degan meelaha dawladdu ay sheegtay in laga baxo ay ka hadleen sida ay u arkaan xilligaani. Waxay tilmaameen dadkani in aysan xilligaani habooneen in shacabka laga saaro guryaha ay degan yihiin waqtigana uu ku yar yahay. bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ah maxaa faarax oo degan halkan waxaanu ka hadlaynaa arrimaha barakicinta oo magaalada dhan la burburinayo. dowladda waxaan leenahay dadka haddii aad barakicisteen waxaa la rabaa inaad la dejisaan. annagu ganacsataan nahay, cashuur baan iska bixinaa, diyaar baan u nahay inaanu guuro, laakiin meeshaan u guuri lahay baa idinkeen ka rabnaa in la dejiyo oo waqti nala siiyo. dad baan wax ka iisan jirnay, macaamiil baan lahayn, saddex beri ku baxaana la yidhi saddex berina dadkii macaamiishayda dhan lacag baa kuleenahay. hadhowna meelaan ka toona ma garayn. barakaca laftiisay ka mid tahay, dhaqaale burbur bay ka mid tahay, waxay ka mid tahay qof walba aan sheega aan maanta $10 gadayo, haddii aan halkaa bannaanta dhigo idhaahdo waa iib, waxaa la leeyahy waa xaraasha, $3 mayga siinaysa. meesha aan deganahay waa alaabtayda ku qaymaysan tahay iyo ganacsigayda. magacay waxaa la yidhahdaa Cabdi Xuseen Aangar, bangiga ganacsatada ee gobolka Mulug. ma doonin annagu barakac iyo ahaa ciyaalo badan oo waddanka wax u dhimaya ma garato. walaalay, barnaamijkan waa dhibaato soo kordhay baan u arkaa. dowladdu waxay la timid caqabad hor leh oo aan oran karo waxa suuq ganacsi. waa arrin aada u culus, aan laga fiirsan baad moodaa dadkii taladaas keenay ma aha dad ka taliyey danta shacabka. ma garanayo nin 50,000 ama 60,000 hanti meel kaga jiday in lagu yidhaaho kusoo afjar muddo saddex beriya kaga bax guriga dowladda. waxaan u malaynayaa inaanay arrinkan wax soconaya aysan ahayn. gaalkacyo 60% in la calaamadiyo wax ay keenaysaan uma garan karayo, bale dowladdu laftirkeeda awood uma hayso 60% hadday shacabka ogolaadaan awooday ku dumiso ku dhista ma haysato. marka waxaan oran lahaa waxani waxaad moodaa qorsho aan hore loo diyaarin weeye, waa qorsho fikir soo dhacay lana fulinayo weeye, macquul lamaaha. marka waxaan oran karayaa dowladda madaxweynaha ugu sarreeya waxaan kula talinayaa shacabka canshuur baa laga qaadaa, dekedda canshuur looga qaadaa, guryahay seexanayaan baa canshuur laga qaadaa. meheradan hadday sharci darro tahay dowladda canshuur bay ka qaadanaysa, meel bila sharci darraa bay canshuur ka qaaday, waa may. waxaan aaminsanaa sabar looga guri walba haystaa. mar waxaan codsanayaa dowladda ka codsanaynaa inay fiiriso shacabka u dhibriso. shacabkana waxaan leeyahay meelaha khaaska ee laga maarmi waayo oo dee dowladda loogu adeegayo hala fududeeya hala qaniyo wax weyn maa, laakiin 60% gaalkacay aan calaamadinaya waana duminayaa. wax adduunka ka socdaay maaha, dadkana waa hal islaayo, haddaan la islayna waxaa imanaysa cuqubo rabbaaniya inay kaga timaado. maatad agoon baa ku shaqaysanaysa, dad masaakiina ku shaqaysanaya, dadkii tijaarta caadiga ah waaba ka maarmi karnaa wax weyn maaha. laakiin dadka wax magaratada yaan dadka looga horseedin askari iyo intii lasu soo raacay cagaf yaan la oran oo dadka dumiya. waxaan ahay ganacsatada ku nool bangiga inaha budan, waxaan ka codsanaynaa inuu noo fiiriyo naxariis gaar ahe dadka islaamka oo ku nool bangiga. waxaan ahay ganacsatada maamooyinka ku nool magaalada Gaarkacyo gobolka Mulug. bangiga waxaan ahay dadka ku nool oo ku ganacsanaya inuu meel asagoo saacadda aanan soo dhaweynayna madaxweynaha iyo inuu burbur iyo dhibaato noo nagu abuuro maaha, waa inuu u fiiriya laamigan aad arkaysaan guryaha ku yaala labada dhinac oo u badan meherado iskugu jira carwooyin, dukaamo iyo farmashiyaal ayaa waxay ka mid yihiin guryo la calaameeyey oo lagu dhejiyey calaamad isku tilaaba oo rinji guduudana. kuwaasi oo digniina inay iskaga baxaan dadka degan ayaa waxay ka mid tahay meelaha dadku sida aadka ay uga dukaameystaan, bulshaduna ay u badan tahay oo ah bartamaha magaalada Gaalkacyo. waana laamiga dhex mara magaalada Gaalkacyo, iyadoona dadka ay sheegeen in xilligan aysan habooneyn in guryahani laga saaro waqtigana uu aada ugu yar yahay. guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal oo ka mid ah guddiga qaabaynta magaalada oo ka mid ahaa guddiga xilliga u qabtay saddexda casha oynu ku booqanay xarunta dowladda hoose si aanu arrimahan wax uga weydiino, ayaa arrimahan aysan noo suurtoobin shirar iyo arrimo kale uu ku mashquulsanaa xilligaani.
magaalada Galkacyo ayaa laga dareemayaa dadku arinta ku aadan guriyaha laga bixinayo dadka shacabka iyadoo dawladdu ay u qabatay muddo 3 asha maalinta birin ay ku eegtahay. Shiina Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Galkacyo.